marka laga yimaado buugaagta kala duwan ee lagu soo bandhigay carwada buugaagta ee magaalada Hargeysa waxa jiray farshaxan kale oo cajiib ah oo iyagu muurad gaar ah u yeelay si weyn uga dhex muuqday munaasabadda Asma Ismaaciil Cali waxay ka mid ahay dadkii carwada ku soo bandhigay farshaxanada kala duwan wada yarmaankeeda ka curisay gacanteedana ku samaysay farshaxan kala duwan oo cajiib ah oo ay ka mid tahay khariirada Soomaaliland iyo waliba ta Afrika magacaygu waa Asma Ismaaciil Cali waxaan sameeyay maanta farshaxan kana soo bandhigay aad arkaan waa gitaar qaaradda Afrika iyo qaaradda Soomaaliland kartida horta daayari ma ku xidhna muhiimadu waa creativity aad leedahay iyo maskaxdaada intay tahay iyo muhiimadu waxaan ka sameeyay sad arka saba waa dun iyo musbar baan ka sameeyay waxyaabo kala duwan qaar aan rinji ka sameeyay baa jira qaar waxaa jira aan ka sameeyay kartoon foam board waa nooc kartoonka ka mid ah iyo looxiyo aan uga dhigay frame kanna sidoo kale waa dun iyo musbar baan ka sameeyay intaasaan isticmaalay mid walaahi horta ilaa yaraantaydii ayaan jeclaa artistka aan wax sawir jiray soo waxay ahayd un wax igu soo dhex korun bay ahayd intaas oo dhan dee aan waday un bay ahayd oo marnaba ka daali jirin ilaa yaraantaydii maanta waxaad ka soo qayb gashay munaasabad ballaaran waa carwadii buugaagta ee magaalada Hargeysa dadweyne badan baad la kulantay dareen noocee ayay kuu samaynaysaa wixii ilaa yaraantaadii aad soo waday maanta inaad dad badan oo intaa la eg hortoodaad ku soo bandhigto walaahi horta aad baan ugu faraxsanahay maaha bandhigii koowaad ee ka qayb gala kani waxa jiray laba bandhig oo hore aan ku soo bandhigay artistkayga jaamacadda Hargeysa qaybta architecture ka festival laba jeer aan qabanay wax ku soo bandhigay ayaa jiray laakiin kani maanta waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxyaabo wixii hore ka duwan dhiirigelintii hore ka duwan inaan helo ayaan rajaynayaa aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillah horta Ilaahay baan ugu mahadcelinayaa ifudeeyay bandhigan maanta aad joogno quruxdiisa alxamdulillah baan leeyahay marka labaad waxaan u mahadcelinayaa abtiga iyo garabkayga taagan igu dhiirigeliyay inaan hawshaas qabto quruxda badan aad arkaysaan waxaan u mahadcelinayaa oo kale Dr. Jaamac oo isna igu dhiirigeliyay maanta book fair-kaas ka soo qabgalkiisa oo isiiyay meel aan ku soo bandhigto alaabtaydii aad baad u mahadsantahay baan leeyahay cawaala Sheikh Daud waa dhiirigeliyaha ugu weyn ee Asma leedahay waana mid si gaara u barbar taagan hibada farshaxanimo ee Asma inaan taabtigeed baan ahay waxaan u garab taaganahay inaan dhiirigeliyo dabcan kulley waxaan aaminsanahay inay kulley aniga tumaala ama farsameyqaano ay farshaxanka ama tumaalnimada iga raacday marka waxaan u garab taaganahay maadaama aan jecelahay farshaxanka iyo qofka hibada leh ama wax cusub hal abuura in la dhiirigeliyo loo garab taagnado dadkana inta badan dalkeenna dhiirigelin ma helaan dadka hibada leh sida awgeed dadku waxa weeyaan inta badan way la yaaban qofka markuu wax cusub abuuro ama keeno waxaan aaminsanahay marka inay hibo badani ku jirto haddii aad laydmay hore u socon doonto sidaas aan u garab taagan oon u dhiirigelinayaa maanta markaad eegto farshaxanada kala duwan ee ay soo bandhigtay iyadoo haweena waliba aad u sii daayar aragti ahaan adiga say kula muuqan runtii waa wax marka dalkeena loo eego iyo imkaaniyaadka ama suurtagalka qofku inuu waxyaabo noocan kula samayn karo waa hawl aad u adag marka horena maskax urinta aad bay noogu yartahay marka labaadna qofka wax urinta leh wax badan baa culays ku keena ama dhibaato ku keena waxaa kow ka ah inuu heli karo qofkii materialka ama qalabkii uu wax ka sameynayo dhib badan ku ah waxa markaan gabadh ahaan u eega iyada lafteedana oo intanba iyadu ay googeysay looxii musbaarka iyo dibaha intaba ay qaadatay waa hawl aad u culus oo aanay dumarku inta badan lahayn